madaxii Yasiin Booni oo ka mid ah wariyasha ka hawlgala gobolkani awooda la wayadu dhawaan shaacisayna u tartami doonto jagada xildhibaannimada ee golaha deegaanka ee degmada Boorama. Halka aan kula kulmay hoteelreysay magaalada Boorama ayaa waxaan wax ka weydiiyay waxyaabaha ku dhaliyay inay u tartanto xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hadii aan ka jawaabo su'aasha la weydiiyay xildhibaan, maxaad kugu sharaxaysaa in aniga wariyaha horta wariyuhu waxa weeyaan wada la soo maro af Soomaaliga iyo ummadaba lagu soo barto. Aniga muhiimada ilmaha inaan wariyo ku sii jiro, inaan siyaasi ahaado, inaan dalka wax u qabto, inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyaan jecelahay. Soobaha ayaa igu kalifiya inaan xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama isku soo sharaxo anigoo ah Fadxiye Laki Yasiin Booni. Waxaanan jecelahay maadaama ay raggii wax qaban waayeen, bal hadda dumarkan in lala eego doorkooga. Haddii aan ku soo baxo xildhibaannimada, waxaan rajaynayaa inaan waxyaabo badan ka bedeli doono quruxda iyo bilicda magaalada Boorama. Runtii waxaad arkaysaa qashinkii iyo muxuu ahaa bilicdii magaalada Boorama oo hoos u dhacday. Soobaha yaala waxa weeyaan qashinka laba shirkadood ba jira, labadaa shirkadood waxay nadaafada ka qabtaan haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan is odhan lahaa ka Fadxiye Laki ahaan in bilicda iyo quruxda magaalada waxaa lambar kowa in la horta nuurkii magaalada lasoo saaro, quruxdii magaalada lasoo saaro, wadooyinka dhir lagu beero. Haweenku waxaan isleeyahay halkay ragu jaad ka cunayaan duhurkii way fikirayaan, waxyaabo badan bay soo degayaan, markaas mashruucyo badan ayaa maskaxdooda kusoo dhacaya. Madaxweynaha waxa dhalay hooyaa dhashay habluhu, waxaan isleeyahay anigu wax badan inay ka bedelayaan Soomaaliland ayaan oga, waliba gaar ahaan gobolka Nawdalaan uu kasoo jeedo. Haddii gabadh loo dooran lahaa wax badan baa isbedeli lahaa. Runtii hamigaygu waxaan kasoo bilaabay cameraman maadaama aan kasoo bilaabayna halkii maan joogine. Horaan uga sii socday dikomatar baa noqday, waan kasii socda waxaan noqday xafiiska barasaabka ayaan ka noqday xoghayn, sidoo kale waxaan noqday wariyaha khaaska ee barasaabka gobolka Awdal. Waxaan jecelahay inuu hankaygu meel sare aan hiigsado. Waxaan jecelahay hamigaygii hadafkaygu waxaan rabo inaan heli karo. Waxaan jecelahay inaan ka miro dhaliyo maskaxdayda waxa ku jira. Markaa soobaha aawadada ayaa igu kalifay inaan maanta xildhibaan isku soo sharaxo. Waan ku faraxsanahay haddaan waayo, waana ku faraxsanahay haddaan helo oo waan soo dhaweynayaa, laano helitaanka waan u baahnaaba inaan helo waddankan gobolkan Awdal wax ka bedelo. Wax badan oo ay raggu qaban waayeen ayaan dhahay u arkayaan hadda sideeyaa anigu wad qaban kartaa. Haanti anigu markii aan soo galay shaqada sideedaba, shaqo markaan soo galay 14 baan jiray. 14 anigoo jira ayaan u adkaystay ragga dhibaatadooda iyo muxuu ahaa damacnimadooda iyo weliba waxay u haystaan raggu marka ay dumar la shaqeynayo, weliba dhalinyaro marka la shaqeynayo yaro ugubo soo baxdo qurux badan. Waxaan isleeyahay mid walbaaba inuu soo taabto jecelay sidii geed meel yaala ama geed miro laga goosanayo. Anigu xoran lahaa waxyaabo badan baan ka bedeli lahaa haddii shaqooyinka hablaha mar walba shuruudaha lagu xidhaa qaladaad baa jira. Hablaha cashuur baa la weydiiyay, cashuurta ninkii garanayo baa micelaysan karaa. Cashuurtaasi dhibaato badan bay hablaha u leedahay. Anigu waxaan wax ka bedeli lahaa cashuurta hablaha la weydiinayo, shaqooyinkooga si toosa u heli lahaa, imtixaanaadka ay kusoo baxaan habluhu unbay ku heli lahaayeen shaqada. Maskaxdaadan halkaad u socotid higsigaagaad eegtaa, waa inaad dib u socod noqon, hore u socod noqotaa. Waxaan la soo shaqeeyay ururka iyo dhoonka maramaan u ahaa, waxaan la soo shaqeeyay maayarka hore degmada Boorame Suleyman Xasan Xaddi. Waxaan leeyahay waa nin wanaagsan oo isoo garab qabtay buu ahaa. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyay barsaabyadii gobolka u kala dambeeyey, halkaa barsaabay hadda unbuu hankaygu ka weynaado rabaa inaan meel ka sareysa qabto. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishanka caalamiga ee Badcast 24 TV, magaalada Boorama.